waxaan rajaynayna in saacadaha soo socda hadii ilaahay yiraahdo la soo saari doono meydkaasi ilaahayna inagu sigo insha allahu tacaala wixii waajiba ee aanu qaban karno ee awoodayada ana waan qabanayna ilaa uu waaga noogu baryoon helo meydka insha allahu tacaala aanu ku qancinno dadka yaga ay ku samraan ka tegi mayno insha allahu tacaala kulley xaggan dardaaran uga dirayaa dhammaan ballayada ku xeeran gobolka gaar ahaan degmada dila in laga taxadiro arrimaha caynkaasa annagoo gurmad kala geli doona si silig loogu xidho waxaan u tacsiyeen inaa qoyska uu ka baxay cabdiraxmaan mukhtaar cali oo maanta ku geeriyooday ballaygan waxa kaloon u mahadnaqaynaa gurmadkaasi ayna soo gaadhsiiyeen si ay uga qayb qaataan iyaguna baadhitaankaasi waxa kale oon mahadnaqa u jeedinaynaa iyaguna dabdamiska boorama oo ilaa maanta iyo dadka deegaankaaba iyagoo ku howlanaa sidii meydka loo heli lahaa waxaana rajaynaynaa in saacadaha soo socda haddii ilaahay yidhaahdo la soo saari doono meydkaasi ilaahayna inagu sigo oo inoo soo dhoweeyo waxaa kaloon u tacsiyeynaynaa cid kasta oo ree dilaada ama qoyskiiba waxaana leenahay innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun halkan aan gurmadkiisii weli ku jirnaa tan ilaa maanta cabdiraxmaan mukhtaar cali oo hulaqay ballay ka mid a ballayada dilaad kolley tan ilaa maanta gelinkii hore gurmadku u socdaa waana la baadhayaa weli kumaanaan guulaysan laakiin waxaan rajaynaynaa insha allah gurmadku uu soo batay waxna soo gaadhay timamkii ka socday taliicolhay hogaaminayay ka socday ciidanka badda waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala inuu ilaahay noo fududeeyo waxaanana rajaynaynaa inuu lagu guulaysan doono saacadaha soo socda la soo saari doono sanadkan horaantiisii ama sanadkii hore horaantiisii waxaa nagaga geeriyooday tiraba dhowr qof oo deegaanadaniya waxaan rajaynaynaa markaasi inay taxadir badan laga muujiyo haddii alla yidhaahdo hadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay laga soo bilaabo maanta 12-kii ilaa haddoo tahay caawa 12-kii habeenimo oo gurmadku intaa la shaqaynayay ugu horrayn guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada awdal waxaan uga mahadnaqaynaa dadaalkii saaka ka soo bilaabmay ee ilaa caawa ay ugu shaqaynayaan sidii loo heli lahaa meydkaasi oo ilaa hadda ku jira ballayga sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa ciidamada debdemiska iyo ciidamada haddana soo gaaray ee uu korneel mataqaanaa colahayo hogaaminayo waxaan rajaynaynaa howlgalkaa iminka la galayo inuu ilaahay ku guuleeyo ciidamada kala duwan ee qaranka cid kastoo ka qayb qaadatay oo ay saxaafaddu u horraysana waan u mahadnaqaynaa dadka degmada dilana waan u mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay maantao dhan ula shaqaynayeen ciidamada kala duwan waxaan ku dardaarmaynaa oon dadka ku dardaaraynaa maadaama oo lagu jiro wakhti roobaadkii in dadku ay iska ilaaliyaan ballayada iyo mataqaanaa dhijaamaha biyuhu ku jiraan maadaama ay halis yihiin insha allahu tacaala wixii waajiba ee aanu qaban karno ee awoodayada ana waan qabanaynaa ilaa uu waaga noogu baryoon helo meydka insha allahu tacaala aanu ku qancinno dadka yaga ay ku samraan ka tegi mayno insha allahu tacaala kolley marxuumkana waxa leeyahay ilaahay naxariistii janna ha siiyo waa habeen bisha ramadaan ay tahay 7-20 habeenadii khayrka ee ilaahay dembi dhaafka la weydiisanayay kolley isna habeenadaasuu geeriyooday waxaan hubaa inuu shahiid yahay wax dembiyana aanu lahayn maadaama uu biyo ku dhintay eheladii qaraabadii waalidkii iyo dhammaan dadweynaha reer somalilan